بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو dhawaad asxaabtayda qaaliga waa mar kale iyo muuqaal kale cusub fadlan muuqaalka noo sheer garay inuu like garaysa asxaab kale walaalo kale fara badan u gaaro muuqaalkeena soo dhawaada waxaan idin wadaa muuqaal yar insha Allah waxaan rajeynayaa inaad idinkan igala faa'iideysan doontaan muuqaalkan noo sii sheer garay noo sii like garaysa walaalo kale fara badan u gaaro muuqaalkeena ma ka cabanaysaa wajiga inuu ku gaduudo dhabanada inay ku casaadaan waxaan ku wadaa muuqaal yar oo kooban oo aadna ku cajabi doono ka faa'iideyso mar walba wajigaada uu ku gaduudanayo horta waxa aad joojisaa waxa ay tahay waxyaabaha kiimikalka ah marka wajigaada aad gaduud ama casaan aad ku aragto jooji kareemaadka waxyaabaha kiimikalka aad marsanaysid iska jooji inta wajigaada uu kaaga bogsoonayo sababta wajiga marka uu ku gaduudanayo wajigaada wuu xanuunsan yahay alaabtan maqaarka hadduu khafiif ka noqday way ku adkeynaysaa gaduudkaasna way kaala dagaalamaysaa si yaroo dabiici oo qurux badan ayayna kaaga saaraysaa maasha Allah tabaarkalla muuqaalkana la daawo qeybihiisa dambe nagala bogo muuqaalkana noo sii like garee soo dhawaada walaalayga qaaliga waxaan diyaarsanaynaa alaabteeni nala socdo muuqaalkana la dhameysto noo sii like garee weelkan yaraan haystaa waxaan kusoo shubanayaa waxa waaye kafee ayaan kusoo darsaday qaandada cuntada lagu cuno haafkeed oo kafee ayaan kusoo darsaday kafeegana wajigaada ama maqaarkaaga oo dhan iskiinkaada aad ayuu ugu wanaagsan yahay waxa kale oo kusoo darsanayo waxa waaye olivera ama dacar olivera gel ayaan kusoo darsaday haddana sidoo kale qaandada haafkeeda ayaan kusoo darsaday alaabtan waxa ay ka caawinaysaa haddii aad wajiga ka gaduudinaysid ama dhabanada ay ku casaanayaan qofba si ayuu u yaqaanaa soo ma aad ayay kaaga caawinaysaa haddii markaas aad ka dareento wajigaada inuu kusoo gaduudanayo kalo maqaarkaada uu khafiif ku noqonayo kale way ka caawinaysaa iskiinkan khafiifka ka noqdane way ku adkeynaysaa gaduudkaasna way kaala dagaalamaysaa marka koowaad waxaan kugula talinayaa waxa ay tahay haddii aad wajigaada gaduud ka dareento ama dhabanada inay kusoo casaanayaan kale aad ka dareento waa in aad ka joojisaa kareemaadka ama waxyaabaha oo kiimikalka oo aad marsato waa in aad joojisaa sababta markasta uu wajigaada ku gaduudanayo wajigaada wuu xanuunsan yahay soo ma marka wajigii asigoo xanuunsan in haddana kiimika kale aad u sii raadisaa oo aad ku xalisaa kiimika markuu xalinayso sababta wuxuu rabaa wajigaada nasiino ayuu u baahan yahay in aad kiimikalkan aad ka nasataa waxyaabaha dabiiciga oo gurigaada ku yaala waxyaabaha naturalka oo maqaarkaadana waxba aanan kaa gaarsiinin caafimaadkaadana waxba aanan kaaga dhimaynin waa in aad wareegtaa ilaa oo wajigaada kaaga caafimaadayo alaabtan oo kale aad ayay ku anficaysaa maqaarkaada maqaar qurux badan oo iftiimaya dhalaalaya ku siinaysaa waatina way ku siinaysaa maqaarka haddii uu kaa dabcay way kuusoo ururinaysaa yacni haddii uu khafiif kaa noqdana way ku adkeynaysaa waatin yaroo qurux badanna way ku siinaysaa maasha Allah joogtay isbuuca ugu horeeyo waa dareemaysaa kula gaduudka dhan way ka saaraysaa meeshay ka saaraysaa waatin yaroo qurux badanna way ku siinaysaa haddii cadceeda ku dhibeyso kale markaa ku baxdid wajiga haddii hoos kaa soo galayo kale waxaasoo dhan meesha ayay ka saaraysaa way kaa kilin garaynaysaa aad ayayna kuugu nadiifinaysaa wajigaada mar walba oo aad ka dareento wajigaada gaduud aad ka dareento wajigaada xaaladiisa yacni caafimaad ahaan ayuu u xanuunsan yahay kiimikadana ka jooji kiimika kale ha u raadin marka gaduud aad iska dareentaba waxyaabaha wajigaada kuu qaboojinayo kale waxyaabaha aan wax kuu dhimaynin raadi laakiin haddaa is dhahdo kiimika ka guur kiimika kale u guur meeshii meel kasii dara ayaa tagaysaa xaalad aan la daawey karin oo waad arkaysa dadka inta badan gabdhaha oo labada goon ay ka go-an tahay oo meelaha cosmetics-ka tagayo oo dhahayo wax gaduudkiiga baabi'iyaan u baahanahay maxaa gaduudkaa baabi'ina adigaaba isgoysay wajigii dhanba waa ku go-an yahay waa gaduudan yahay naso ka nasa kiimikalka ka naso bareeg qaado waxyaabaha naturalka oo cuntooyinka gurigaada ku yaalo saar wajigaada u joogtay maqaarkaadana caafimaad kuugu helaya wajigaadana waji qurux badan uu ku noqonaya wuu kuu badbaadaya iskiinkaas kaa dhinta wuu kuu soo nooleynaya maasha Allah labadan shay aad ayay ku anficaysaa joogtay cadaan iyo caafimaad labadaba waad ka helaysaa